isana uhilio hapsamin ayate sidaa ogsoon tihiin kursigan maanta aan rabno inaan ka hadalno ay baa elekshonka noqday waxaan ku dooranay mudane aadan barre ducaale oo haddana laga dhigay wasiir oo minister of defense saa awgeed kursiga wuu nagu soo noqday marka haddaan nahno dhallinyara iyo dumarkii magaaladan ee wax dooranayeen ninkaa nin masalo oo meesha iyadee lagu bedelo ayaa maaragtay yaa u soo baxday reer Garissa dhammaan rag badan baa usoo hawooday oo kursigan isaga ee raadsanayaa ilow ninkuu ilaahay u qoro unbaa qaaday saa awgeed raggii hawooduu ka mid yahay xasan cabdi axmed anigana nin walaalkiisoo ka weyn baan yahay xuseen cabdi axmed baan idhaa siyaasada meesha magaaladana aad baan maaragtay ooga qayb qaadanaa waqtiga siyaasada maxaan filaynaa maadaama nin kalaba intaan u qayb qaato aan kursiga ku fadhiisiin jiray walaalkay oo maanta soo istaagay inaan meel cidla dhigaynin baan ogsoonyahay arrinta maanta aan meeshan iskugu imaanana waa arrinta aan ka warrame arrintan nin arrin qoysi hadda ma aho youth fraternity waa meeshan iskugu imaatay dhallinyaro badan oo maaragtay buulo badan ka kala imaadeen baana meeshan joogaan marka ani intaasaan oga bixi rabaa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo chairmanka Ngamia Road ninkan xasan jiiraan baan ana Ngamia Road jiiraan kunana ana chairmanka el wax walba Ngamia Road ana iga dambeyna ana u qabtaa insha allah maalo hore waan iska fatimin inuu taagan yahay muu ii sheegay laakiin hadda waxaa lii sheegay inuu taagan yahay marka nin jiiraankaaga oo taagan meel kale maali kartaa maya samaho asagaa maanta garab kaa baahan soo dad badan ani facebook waan soo gelgeliyay inay taagan yihiin laakiin ani weli qofka duu ku dhow waan taagan yahay waa un gelin samaho laakiin kuuraha maanta ridays aad taqaanta qofka u ridi samahan mala waa Garissa township nin baan ku sharafnay 15 sano marka ninkan walaalkayna taagan samahad waana jiiraankayna anigu maanta garab naga rabaa jiiraanka suku kursigan anagu nagu soo noqday horaan anagu ma dhiseyna samahan haddana anagu nagu soo noqday markan waxaa waaye qofkaan dooraneyno laazima akuwena mutu ambapo dadka inuu shaqo u qabani qabiil la meesha ka bixiyo because dadka ku riday kuura qabiil baa kaanan anaga waan ku garab kaadanana waan ku garab taagana laakiin hadhow markaa soo gasho waxaa rabaa meeshan qabiil hebel kuma jirto meesha waxaa waaye shaqada ayaa ku kalsoonta habkan qofkanito dhigan fiican oo maarata walaalkan isku keenay marka ilaahay baa maadis kale
مدك على أنا عندي لو هذا لو هذا لو عندي لنا كل والله وضده مركز أنا عن كسب بعه قلبيات عن كسب بعه بولا إيه دي سنة دقينا دليار تقول إيه دي سنة مركز رنتي سياسة وحبذا عن سياسة مارتي كرة عن سورين وحفايدة عن كوه لنا ما لها رمبا في عانه مركز أنا كجارهان أدي حق له على إيه دي سي بولا إن دليار تا وانا مارتي وانا قاعد بدي حياة وحر كوران وان ديزينا ان واح في عانا نغسو قارنا مالها دالينيرتي اوزين دالينيرتي بولادا مارتي اسكو بولادا عانا ما سوسا عان سوسا ديغاني خار مارتي ان حمود دا مارتي ان مارتي عد شغال اسكسيو انا حق انا بولاي دي سي مركان ده وانيكو كل جيني واتكسي سي وبولا دي نعمارتي قرم قرم تاي قرم قرم تاي حقنا مارتي كورا بدنا ميل ما أدو ميل ما أدو سيدي داتي كالي هبسين يني ميلا كالي وجير كورا كمريدو لأنك ميشي هنكو دلنا ولي جوغنا مركا ميشي هنكو دلنا ميشي هنكو دلنا كورا كرننا وحرمنا إن إنا شاكا كيلنا ما وحكا كيلنا كورة واحد وريدي سمارتي حسن كان ندو حرة بان إنه مارتي ميرل مارتي وكبح كي على سمو أنا كان دم بان ليه مارتي عادنا أنا سكر دي سو كدم بان سكر مركو مارتي كرسي ووه لو مش خايف قرا سمو لكن وحي ومله وعند زينا وعك على سوان مله حسن واد مغسان ملنا مرك وزياشي هرو وحي نو قبته مل أنا كده لا يرى حتى مارتي سقبسنا إنه أو أن مارتي أنا وحي لنا نور رسلنا مرك ولا لو حسنو een dhalinyarta dhalinyarteena walaalow hadda soo gasho walaalow macaano adigana maartay een anaga gacan aan dhabaxdeen ee gacan qabo walaalow macaano dhamaanood ummad inta isku imaatay aad baad u mahadsan tihiin een nin walba meel buu ka imaaday dadkan meel nin hal meel ka soo wada kacay ma jiro saan dareemaysaa ka waxa ilaa nin walba gurigiisa ka soo wadana waa kalsooni aan wiilka ku qabno maanta maama walba xilligan gurigeeday qada ka karin leed ciyaalkay hooska galeeso maahan wixii meeshaana keenay waa wiilka hasalaha inaan qaadno samaan hasan abdi ma qaadeen aniga waxaan ahay from bulakamor galbeed am leader from galbeed fozia farax alidaha hasan hortiisna waxaan soo dhisay mudana aadan bare meel walba waad iga aragteen aan u maleeyaa مانتا ويلكم اني هذا ويلكم حسن سمعان ويلكم حسن بان لناي سمعان ما يسكر عني مركا انا قاوت بيش عولي هم بان كسو جيدا انا قبر عولي هم بان حسن قاضي ما مغلا يسير وانا عبسي وجرين وانا ساو قاضي الا وكسو قال هدو دعان وانا دعي hadu soo galan waan soo galay marka intaas aan iga dardaarminaya waa idin salaamaya salaanta islaamka sharafta badan ayaa idinku salaamaya soomaali waxay tiri hadal badan haal ma buuxsho quraadana qofka ilaahay u qoro in baa horta qaadaa laakiin dad islaame ayaa noo yeertay oo na soo xasuustay oo walaalaheena eg anaga waxaan baan soo dhisheyna xasan hadaa soo gashid waxaa way ma dheera kisoo bilow ilaa iyo gaarisa dadka reer North Eastern waay horta waxa uu qabo waxaa way meesha qabiil ka maqan ma laha maanta hadalka inaan badiyo ma waqtiga uu soo hoos galay wiil yar baa tahay anaga waxaan rabnaa wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar aan ku rafaadayna baasariga oo iskuul intaan ilmihii dhalnay oo soo kornimay haddana baasari aan ku rafaadayna hadaan soo gasho waxaan ka codsanayaa wiilkayga inaad wax nooga qabatid waxaa wa insha allahu taala khayrka meeshu jira allahan waafajiyo sidaan rabnana allah noo yeelo insha allahu taala dad islaamane bal wiilkaas insha allah oo yar kuraada aasiina gabdhow dhalinyaro wiilkaas kuraada aasiina insha allah duulaayadna an salaama ya xasan cabdi axmed iyo wadiisa wadi imaatay xasan ma qaadnay xasan ma qaadnay حسن ما قادني بل انت الهي ما قشنا حسن ما قادني حسن بان قادني او ما انت نو يرتي نو يرتي او او صوت ترقل لمسنا او ما اني انيغا وحان كي ما داي بولا دالا دهو بولا هايلان يعني كي ما داي
xasan iyo ani isku boomaan ka soo baxay buula hayland baan ka imaanay ma maqlaysiin marka buula hayland uma noqonayo buunge hadduu soo galo buula hayland kani uma noqonayo umadda gaaris oo dhan buu u noqon ma maqlaysiin intan imaatay waa dhalin dadkii weynaana warka annaga annaka gadaal buu u laaban iyo fadhiga annaga gadaal buu u laaban dhalinay xasan ma qaadeen xasan ma qaadeen intaan baanin weydiin xasan sidee aa u qaadeen ha ahaado xasan juu asalaamu calaykum dhalinta maamooyinka waan idin salaamayaa salaanka bacdina waxaa idin leeyahay wiilkan yar oo cardunka oo maanta noo soo kacay horta alxamdulilaah kursiga uu nagu soo noqday laakiin insha allah waxaan dembi waan dhamayno waxaan dhahnay kuura waan dhamayna laakiin wuu nagu soo laabtay ilaahay baa noo soo celiya haddana wiil sharaf la noo soo istaagay oo xasan cabdi axmed asagoo waan ku salaamay waxaan u malaynayaa inaana ku darsan doonin xasan cabdi axmed waa sababu waa dhalin oday oo ma artay garcad maba karayna hadda kadib waan ku soo daalnay maxaa yeele oday ayagunbaa heshiyaan ayagunbaa hooska heshiyaan ayagunbaa mishaar isku qoraan dhalin ma mishaar baa loo qora ma wax baa laga dhagaystaa marka annaga kabaha inay naga dhammaadaan ma rabno mar dambe maadaama wiilka geesiga uu naga tagay wiil kaloo geesi oo yar baa noo soo galo carduna xasan cabdi axmed facaadkiisa annaga haynaa laakiin iniga hadday dhalin baa tihiin ma aragtaa waa dadkii la dooran lahaa waa ninkii la dooran lahaa raganimo way ku jirtaa ninkan way ku duugan tahay insha allah waxna wuu noo qabanayaa aadan bare ducaalana bedelkiisa isagaan gashanaynaa marka odayaalka saa socdaana iska raalli ahaadaan nafaasu ma hayne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat horta waad ku mahadsan tihiin sidaa meeshan aad noogu imaateen ee waqtiga yar aan niigu yeernay aad noo ajibteen allahna mahadle oo caafimaadkana siiyey oo intan aan maanta meeshan aan iskugu imaano alxamdulilaah waxa aan ka hadlaynana wax nagu cusuban ma aha waa wax uun aan ka soo shaqayn jirna oon soo wadi jirna alxamdulilaahi kursigaanagi township meel dheer buu gaaray wiilkii libaaxa ahaa meel weyn buu gaaray kursigana wuu noo soo noqday waa inaan isfiirinaa de libaax baan meesha aan ka qaadnay inaan waraabo keenno ma aha libaax lamid ee inaan keenano waay aadan bare allah mahadleh horta nin laga sheegan karo ma aha nin loo bogi karana ma aha wuxuu uu qabtana wax la shigsheegi kara ma aha magaalada gaaris inbiiwa uu soo lahaan jirtay laakiin waxaasoo dhan ninka tirtira waay ku isaga oo kale inaan ilaahay baan ka baryaynaa inuu xasan nooga dhigo inuu noo noqona inaan rajaynaynaa wuxuu qabinayay horta sidii lagu wala qabto way adag tahay ninkaasoo kale maa la heli karo kan loo dhiibana allaha ku guulaysiiyo sidaa iyo ka sii weyna waan ka filanaynaa haddana marka maamooyinka horta waad mahadsan tihiin aniga waa maamooyin aan ka soo shaqaynay shaqadeennana waxay ka bilaabatay aadan bare kampeyna maamooyinka ii ahaayeen ee guddiga ii ahaayeen ee ila shaqaynayeen baa aheedeen waxaa inigu yeertana waa waxay ila qabateen oon rabo haddana inaa ila sii qabatiin maanta oy xasan aad ani ii maraysiin gurigayga malaangada haraanta ku dhufanaysiin xasan baa soo gala ani uma tegeyna kaal xasan wax ka qabaada leedihiin hadduu soo galana aan rajaynahayo tain aadan niiga qabanaya iyo ka sii weyn inaa iniga qabanayo ilaahay baana shaqo kuleh ilaahay baa u korsoon horta kursiga maanta wuu soo noqday laakiin ninka qaadani alla hadda wuu isku ogyahay annaga bili aadana waa iska hadlaynaa alla calafa noogu daro lambaan baryaynaayo maamooyinka iyo dhalintana waa kuwa aadan bare heerkaa gaarsiiyeen duqnin ma gaarsiinin nin kuuro intuu fadhiisto cid u fadhiisto dhi cidda intaasoo qofaa joogtaa warna ma ka hayo markaa iyadaa ugu dambeyn kuuro maamaarida dhallinyarana maamay ku xiran kuurii gaaris dhallinyaro iyo maamooyinaa keenaan waa ina codsanayaa dhallinyaradii iyo maamooyinkii inaan garab isku noqono haslaabaanaay xasan waa masaakiin waa agoon xoolo ma qabo dad jawaanyo wado oo bilyan bilyan bixin doonaa naga dambeeya oo soo guuraha inigi xilatiina ma rabo lacagtana ka cuna kuura kwa xasan fesa kwa taajiri kuura kwa xasan gogashana way bilaabani wayna wadaysaa inaana xataa aana wadanin wax kale qoys baa laga bilaabaa annaga maanta soomaali ilaahay meeshan wax ka maqan ma laha
حصل وين نوصل قشة الحمد لله برسلين كنا وحصل حسن هذا نوصل قالنا كر ما نصير كعينا نصير كعينا كوراني قبرينا وحني قبرينا وكورة وقت يصير وصل لما هذا لكن هذا ويصل لابد إن نسيسين أو حسن قرب يقول نقطينا يعني قبريها حسن ما إلى قادين ما إلى قادين قعما يتوس أنت حسن إلى قادين وأما سنتين وأما سنتين أنا وقت قفيرنا صلاة دنوين هاي صلاة دوامهم وحنكسر دوينا يا حسن عبد أحمد ما شمو